Beesha caalamka ayaa si kulul waxay uga hadashay khilaafkaasi xoogaysay ee salka ku haya doorashada Soomaaliya. Haddaba warkii ay soo saareen beesha caalamka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha Yunis Duran Cali. Warsa xaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa xalay lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan ismariwa ee ka taagan hirgelinta heshiiskii doorashada ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay gaareen 17-dii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2020, kaasoo Muqdisho ka dhacay inkastoo fashil ku yimid dhaqangalka heshiiskaas. Beesha caalamka ayaa sheegtay in heshiiskii 17-dii Sebtembar uu yahay aasaaska keliya la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021, isla markaana aanu jiri karin dib u furid lagu sameeyo heshiiskaas ama abuuritaanka hannaan kale ama barbar socda, waxaana ay caddeeyeen in loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiskaas si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa ugu baaqay midowga musharaxiinta iyo dowladda inay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinaya danta ummadda iyo inay si dhaqso leh u xaliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta doorashada iyadoo loo marayo isu tanaasul. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si degdeg ah looga gaaro muranka doorashada haatan taagan si ay doorashadu u bilaabato dabayaaqada bisha aan ku gudu jirnay Janaayo sanadka cusub 2021. Saaxiibada caalamka ayaa mar kale ku celiyay in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshada aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xor ah oo furan, kaasoo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabad ah ku soo bandhigaan aragtiyadooda isla markaana ay warbaahinta awood u leedahay in ay ku shaqeyso xayiraad la'aan. Waa in la joogteeyo jawi wada hadalka iyo isutanaasulka ku salaysan ee horseeday in la gaaro heshiiskii dhacay 17-dii Sebtembar si geedi socodka doorashada hore lagu sii ambaqaado. Qoraalkan waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee Amazon, urur goboleedka IGAD, midowga Afrika, dalalka Biljamka, Kanada, Masar, Itoobiya, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, boqortooyada midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Qoraalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii midowga musharaxiinta ay qoraal u direen shalay beesha caalamka iyagoo ka dalbanaya inay soo fargeliyaan ismariwaaga doorashada si xal looga gaaro. Musharaxiinta ayaa qoraalka u direen beesha caalamka ku soo jeediyey in xalka uu noqon karo in hal magaalo lagu qabto doorashada, in arrinta kuraasta gobollada waqooyi loo daayo Cabdixaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo ay ku eedeeyeen inay ku jiraan shaqaale taageerayaasha madaxweyne farmaajiya askar ka tirsan ciidanka NISA. Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana ay siiyaaday kadib markii xukuumadda ay ku dhawaaqday in dalka doorasho aadayo iyadoo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka oo walaac ka qaba arrimaha doorashada Soomaaliya sida haatan ay wado dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku soo oogtay wariye muddo 17 maalmood ah u xiran dacwad isku day dil ah, iyadoona ururka saxufiyiinta deegaanada maamulkaasi uu arrinkaasi kulula uga hadlay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa dacwad isku day dila ku soo oogtay wariye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 17 maalmood ah sifo sharci daraa ugu xiran ciidamada amniga maamulkaasi. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB Maxamed Daahir Caynsane oo ka hadlay warka ka soo baxay maxkamadda ayaa sheegay in wariye Kilwe Aadan uu si sharci daraa ugu xiran yahay ciidamada Puntland si gaar ah kuwa nabadsugidda kadib marka ay ka afduubteen gudaha magaalada Garowe, isla markaana si sharci daraa ugu haysay meelaan xabsi ahayn oo guri caadiya ah inkastoo shalay loo gudbiyey xabsiga magaalada Garowe. Caynsane oo sii hadlaya ayaa waxa la yaaba ku tilmaamay hadalka maxkamadda ee ah in wariyaha uu ku eedeysan yahay isku day dil loona baahan yahay inay caddayn la timaado maxkamadda. Kilwe ugu dambeyntii jahwareer badan baa naga haystay meesha uu jiro iyo sifada lagu haysta labadaba. Ugu dambeyntii waxa uu soo galay shalay xayndaabkii sharci, anagoo weli aaminsan in uu maxaa la yidhaahdaa sharci darro ku xiran yahay. Xayndaabka sharci waxaan ka wadaa goob sharci oo loogu talagalay maxaa la yidhaa qofka eedaysan in lagu hayo oo ah saldhig ama xabs. Sidaa ogsoon tihiin, Kilwe waxa uu si afduuba ugu xirnaa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Puntland ee loo yaqaano magaceeda marka lasoo gaabiyo Biisa.
kilwa markaan u tagnay wuxuu noo cadeeyay 15kii bari oo la soo dhaafay horta inuu ku xirnaa guri oo waxa weeye lagu haystay goob sharciye ma aheyn waan la yaabannahay meesha kilwa ciidan ku noqday maxkamadda qalabka sida cadeey aan dastuurka idin fiiriyo 87 qodobka ah ayaa ka sheekeynaysa maxkamadaha ciidamada qodobka 87 ee dastuurka Puntland maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dambiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo kali ah iyo cidii iskilo waxa noo sheegay inuu saaciidanka ka tirsanayn ciidan uu san isku ekeyst jawaabtaas waxa weeye dawladda Puntland ee cidda warqada soo qortay ayaan ka sugeynaa inaan noo sheegto meesha uu ninkaasi askari ku yahay qodobka lagu soo eedeeyay waa 434/17 qodobka 434 ee waxa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dil faqrada 17aadna waa isku day meesha uu wax ku dilay iyo waxa weeye cidda uu isku dayay inuu dilo labadaas waxa weeye dawladda aan uga fadhinaa iyo cidii eedaas maxaa la yiraahdaa waxa weeye soo qort anagu maabahan waxaanu aaminsanahay inay majar habaabin tahay kiiska kilwa sharciga lagu tumanayo dambi aan dhicin iyo aan jirin toonana maxaa la yiraahdaa dusha la iska saarayo iyadoo dana gaara laga leeyahay dhinaca kale guddoomiyaha ururka maab wuxuu walaac xoogan ka muujiyey hanjabaad iyo cagajogleyn xiriira oo xukuumadda Puntland ay ku hayso saxafiyiinta madaxa bannaan maab waxay walaac ka muujinaysaa waayadana dambe cagajugleyn cabsigelin handadaad dhanka dowladda xubnaheeda kala duwan ah maxaa la yiraahdaa waxa way ka soo socdo oo wariyaasha loo geysanayo waxaa sii dheer facebook in shaqo ay ka dhigteen mas-uuliyiin badan oo la rabay xafiis dowladda inay ka shaqeeyaan facebook subax ay u soo shaqo tagaan hebel muxuu qoray iyo hebel maxay qortay hebel waxa uu qoray waa warcad 2021 la joogaa waa casriga tiknoolajiyadda cidna waxa weye qorax maxay ahayd waxa la dhihi jiray sacabo laguma qarin karo cidna maanta ma dhihi karto yaan warkaa la sheegay haddii xitaa intiina halkaa taagan maanta aad tiraahdaan maxaa la yiraahdaa maanta warkaan yaan la sheegay waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo maxaa la yiraahdaa xadgudubka waxa weye lagula kacayo muwaadiniinta Puntland sharciga la baal marayo markasta waxaan xasuusinaynaa sharcigu inuu yahay meesha waxa weye waddankan dadka jooga ay qorteen lagu wada heshiiyey la wada ansixiyey isagana hadda waxa weeye lagu joogo dadka xafiisada dawladda jooga oo dhanna dastuurkaasi u hoggaansamaa dastuurkaasana waxa weeye looga leexa Puntland ayaa sidaan oo kale wariyaalsi sharci daraa ugu xirtay deegaanadeeda muddo dhowra iyadoo muddo kadib iska fasaxday ciidamada amniga Jubbaland ayaa saaki baaritaano ka wada xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi xilli habeenkii labaad qarax bambaano lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada halkaas ay ku leeyihiin cabdimajiid cambaas aadan ayaa warkanka Ismaaciil ka soo diray faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar bamba gacmeed ah oo lagu tuuray bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland barta kontarool ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu tuuray weerarkan bamba gacmeedka ahi ayaa ah isgoyska Xaaji Jaamac ee magaalada Kismaayo waxaana markaasi la soo warinayaa in laba askari oo goobtaasi ku sugnaa uu dhaawac ka soo gaaray inkastoo aanan si rasmi ah loo soo warinin dhimasho ka dhalatay weerarkaasi bamba gacmeedka ee lagu tuuray habeenkii xalay ahaa isgoyska Xaaji Jaamac ee magaalada Kismaayo laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo durbaba goobta soo gaaray weerarka kadib ayaa waxa ay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo tan iyo saake waxa ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo gaar ahaan aagga weerarka bam gacmeedka uu ka dhacay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay inoo sheegeen in weerarkaasi loo soo qabtay dad lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab inkastoo saraakiishu ay si rasmi ah u carabaabin tirada dadka lagu tuhmayo weerarkaasi ee loo soo qabtay dhinaca kale waxaa saake baaritaano kala duwan lagu sameynayaa gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo kuwaas oo ay saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sheegeen in looga hortagayo weeraro kale oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsan yihiin gudaha magaalada Kismaayo waxaana inta badan saake wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Kismaayo lagu arkayaa ciidamo kala duwan kuwaasi oo baaraya gaadiidka iyo dadka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ku soo badanaya weerarada bam gacmeedka ahi ee inta badan lagu weerarayo baraha kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo madaxweynaha Puntland Saciid Dane ayaa kala diray golihii deegaanka magaalada Gaalkacyo isaga oo maamul cusub u magacaabay magaaladaasi Hanad Maxamed Karama ayaa soo koobaya warkan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa qoraal xalay xafiiskiisa ka soo baxay ku kala diray golihii deegaanka degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland madaxweyne Dane ayaa sheegay in codsi uga yimid wasaaradda arrimaha gudaha Puntland hanti dhowrka maxkamadda sare ay keentay in la kala diro golihii deegaanka Gaalkacyo
oo dhawaan lagu eedeeyay musuqmaasuq madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa haddana qoraal kale oo ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu degmada Gaalkacyo ku meergaar ugu magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeenkiisa kadib markii uu xalay kala diray golaha deegaanka Gaalkacyo madaxweyne Dani waxa uu Maxamuud Cabdinuur Aadan si kumil gaar ah ugu magacaabay gudoomiyaha degmada Kalkacyo halka ku xigeenkiisana uu magacaabay Shafiic Cabdullaahi Haashi sida ku cad digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha duqa cusub ee Gaalkacyo ayaa hore u soo noqday agaasimaha hay'adda wadooyinka Puntland 26-kii bishaynu soo dhaafnay December sanadkii 2020 wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shaqo joojin ku sameeyay duqa Gaalkacyo dhanka Puntland isagoo xanimaad ku soo oogay akoonada maamulka Gaalkacyo faahfaahina ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday xarunta diiwaan gelinta codbixiyasha ee Soomaaliland faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax habam gacmeed oo xalay lagu weeraray xarunta diiwaan gelinta codbixiyasha Soomaaliland ee dhawaan laga hirgeliyay magaalada Lasaanood ee xarunta gobolka Sool qaraxa oo ahaa bam nooca gacanta laga tuuro ayaa waxaa joogtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee Lasaanood qasaaraha ka dhashay qaraxa lagu sheegay in waxyeelo uu u geystay xaruntii diiwaangelinta codbixiyasha Soomaaliland waxana ku dhaawacmay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland goob joogayaal ayaa sheegaya in goobta qaraxa ka dhacay ay soo gaareen ciidamo ka tirsan Soomaaliland waxana ay sameeyeen baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay weerarkan saraakiisha amniga Lasaanood ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku soo qabteen dad lagu tuhmiyo in ay weerarkaasi ka dambeeyeen weli ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo cabsi ku abuurtay shacabka oo ka walwalsan in la beegsado haddii ay tagaan goobaha diiwaangelinta codbixiyasha Soomaaliland balse qaraxana ayaa imaanaya iyadoo sanadkii tagay magaaladaasi ay marti gelisay weeraro khasaaro sababay oo koox hubaysan halka ay ka geyseen horey waxaa lagu dilay halkaasi gudoomiyihii maxkamadda sool ee Soomaaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi Soomaaliland warka subax ayaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye wararkii dibadda ayaad goor dhow maqli doontaan wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay tahay hooyiga ugu weyn ee martigelisay saraakiisha urur weynaha Al-Qaacida wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu shacab ka qaaday in xukuumadda Iiraan ay u ogolaatay in ururka Al-Qaacida ay xarumo waaweyn ay ka dhistaan Iiraan isaga oo la hadlay saxafiyiinta Pompeo waxa uu sheegay in ururka Al-Qaacida uu hadda uu ka dhiganayo saldhig buuraha ku yaala waddankaasi Iiraan ka oo ay marti gelisay dowladda waddankaasi Pompeo waxa uusan soo bandhigin caddeyn suurtagelin kara warka uu sheegay in uu run yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Maxamed Jawad Zarif ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray wasiirka been abuur lagu doonayo in dagaal lagu horeeyo bishii November Iiraan waxa iska fogeysay warbixino sheegaya in ninkii labaad ee ugu sareeyay ururka Al-Qaacida Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi oo loo yaqaan Abu Maxamed Al-Misri in lagu dilay magaalada Tehran howlgal ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil oo iyagu dalab ka helay dowladda Mareykanka Pompeo waxa uu shaaca ka qaaday in ay markii ugu horeysay ay xaqiijinayaan in Abu Misri lagu dilay 7 bishii Agoosto dalkaasi Iiraan isaga oo aan bixin tafaasiil dheeriya wuxuu carabka uu ku adkayay in ay jiraan kuwa kale oo ku dhumaalaysanaya waddankaasi Iiraan oo iyagu la sheegay in ay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay ka heleen taageero waxaa jirta ayuu yiri Al-Misri inuu ku sugnaa Iiraan isaga oo halkaasi xanuun ku lahaa oo ay Al-Qaacida ay ka sameysatay dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay si kulula dhowr jeer ay u beenisay wararka dhinaca Mareykanka uga yimid ka oo ku tilmaamayaan in ay ku doonayaan in dagaal ay la galaan dowladda waddankaasi Iiraan ay ku baneysanayaan ugu dambeyntiina midowga Yurub waxa uu si kulula u cambaareeyay tallaabadii dowladda Mareykanka ay liiska argagixisada ay ugu dartay kooxda xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen midowga Yurub ayaa sheegay in arrintan ay dhaawac ay ku noqon doonto wadahadalada qaramada midoobay iyo sidoo kale dhinacyada kale ee arrimaha dalkaasi Yemen ku shaqula ay ka wadaan sidii loo dejin lahaa colaadda waddankaasi Yemen midowga Yurub bayaan xaruntoodii laga soo saaray Brussels waxaa lagu yiri
waxa si kulala ah u cambaareynaynaa tallaabadii dowladda Mareykanka ee liiska argagixisada caalamiga ay ugu dartay xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Dhegeystayaal, warkii subaxa waa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye Saaka oo Aygeynta.